xogaha soo ay v o e du heshay ayaa sheegaya in maanta uu ka soo jawaabay dalabkaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka fahad yaasiin oo dalbaday in la fariisiyo golaha amniga qaranka si warbixin dhammaystiran uu uga siiyo dilka ikraam qoraal arrintan ku saabsan oo u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lala socodsiiyey wasiirka amniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka inkastoo uu ra-iisul wasaaruhu isagu codsaday in xogtaasi loo soo gudbiyo ma cadda siduu uga jawaabi doono dalabka taliyaha nisa ee ah in golaha amniga qaranka oo wada jooga ay hay-addu warbixin ka siiso afduubka iyo dilkii ikraan haddaba sidee u muuqataa jawaabta taliyaha nisa ee ku aadan dalabkii ra-iisul wasaaraha ay ahayd in 48 saac gudahood uu jawaab uga soo siiyo dhammaystiran qaabkii uu u dhacay dilkii iyo afduubkii loo geystay ikraan tahliil waxaan su-aashaasi weydiiyey xuseen macalin oo madax ka ah macadka hiraal ee daraasaadka amniga waa mahadsantahay falastiin jawaabtaas waxaay tahay in uu ra-iisul wasaare roble codsigiisa ama dalabkii uu dalbay ahayd inuu dhaqso kusoo jawaabo in uu rabo in uu ka meermeerayso oo uu abuuro iskahorimaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama asagii madaxweynaha si la ogaada haday rabto arrintan ama mid keligiis uu iskaga horkeena ha noqoto in uu ka raraayo mas-uuliyaddii ra-iisul wasaaraha oo uu geynaayo guddiga amniga qaranka oo ay u dambeysay in uu dhaqan rasmiga qabto waqti aada u dheer madaxweynaha waqtigiisu dhammaadana hadda arrimaha amniga uu baarlamaanka hortiisa isaga wareejiyey in uu ra-iisul wasaaruhu nisa ayaa hore warbixin ay u soo saartay ku sheegtay in ikraam tahliil ay u gacan gashay al-shabaab oo markii dambena ay dileen hooyada ikraam ayaase diiday warbixinta nisa iyadoo ku tilmaantay been cad oo aan geed loogu soo gaban xuseen macalin ayaan mar kale weydiiyey jawaab sidee ah ayaa laga filan karaa ra-iisul wasaare roble inuu ka bixiyo dalabkan abay ma garanayo laakiin aniga waxay ila tahay inuu uga jawaabo si degdeg ah inuu ra-iisul wasaaruhu uusan entertain garaynin arrintan cusub oo ila meeraysada ah oo uu hawsha kusoo gelinayo madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday iyo laguna cover upna loogu sameynayo eedii laysku haystay oo ahayd gabadhii iyo qaabkii ay u dhibatay haddiiba dhibatada hay-adda nisa ayaa maraysa waqti aada u adag iyadoo dalkuna uu ku jiro doorasho